marka directionka iyo aragtida waa muhiim. Oday waxaa la yidhi baadiyaha oo beer falanaya yaa nin ku soo baxay, wuxuu yidhi adeer inaad itilmaamtaan rabaa, yaambadii oo inta dhigo soo istaago, wuxuu yidhi xaggeed u socotaa maandhow? Markaasuu yidhi adaan kaa rabaa inaad itilmaamto. Markaasuu yidhi waqooyi iyo bari iyo koonfur kee u socotaa? Uu yidhi alle dadka reer baadiyaha beer jihooyinka wax lagu kala tilmaamsadaa moogtaa. Markaasuu yidhi midaan u socdo ma aqaano, beertiisiiyo fallinkiio ku noqday. Markaasuu yidhi adeer ma itilmaamtid? Maandhow wuxuu yidhi adi tilmaam ma rabtid in lagu wadaa rabtaa? Uu yidhi anigana waqti kuuma haayo. Marka aragtida iyo vishanka iyo meesha loo socdo waa muhiim. Dhowr jeeraad iga maqasheen war Soomaali haddaan nahay, waxaan ku heshiinaa jiro. Waxa aan ku heshiinay waa nidaamka federaalka oo guddoomiyaha iga horreeyay sheegay inay Puntland dadka ku baraaray oo ku miro dhalay oo ku caano maalay ay ka mid tahay. Soomaalida ku heshiisay federaalka. Waxaan ku heshiinay nidaam kali talisa, maadaama dalka uu ka tali jiro dhibaato iyo dagaal sokeeye la galay, in nidaamka siyaasiga iyo dastuurka uu noqdo mid dimuqraadiyana waa ku heshiinay, oo dadku ay ra'yigooda iyo taladooda xor u ahaadaan waa midda labaad oo ku heshiinay. Midda saddexaad oo ku heshiinay waxay ahayd awoodda in la qaybiyo aysan hal gacan ku jirin, oo dadku alleen waa deegaamo iyo qabaa'il, in 4.5-ka xal xaq maahaynaa la yidhi markii la sameynayo waa xal. Saddexdaas maxaa la rabay marka? Dowlad kasta oo timaada ama hoggaan kasta oo yimaada, saddexdaasaa la rabaa inuu ku sameeyo reform ama islaax ama dib u habeyn ku sameeyo. Federaalka xaggee looga sameyn? Federaalka waxaa looga sameyn waa la dejinayaa maamulka deegaanada caasimad dowlad goboleedyada. Awoodda inay taalo lama rabo, waa inay deegaanka kiisa ugu horeysa ay gaartaa. Devolutionka ama maamul furfuridda waa noocaas. Dowladda marka maxaa laga rabaa? Sharcigii federaalka inay dejiso. Dastuurkii waa yaalaa, heshiisaa lagu yahay nidaamka federaalka, laakiin sharcigii federaalka la rabaa in la sameeyo. Waxaa la yidhaahdaa administrative federal systemka maamulkiisa in la sameeyo, oo deegaanada loo dejiyo awoodda, oo aysan ku aruursanaanin Garowe ama Dhuusamareeb ama Kismaayo ama Jowhar ama Baydhabo, aysan ku aruursanaan. Federaalka in la daadejiyaa la rabaa. Maxaa laga rabaa? Nidaamka 4.5-ka awood qaybsiga in laga dhaqaaqo oo hanaanka xisbiyada loo dhaqaaqaa la rabaa. Reformka halkaas uu jiraa, oo dadku 175 dhallinyarada ah dalkan ee jaamacadaha ka wada baxay, ee aqoonta leh, ee raba inay aragti iyo mabda' wax ku taageeraan, inay nidaamka xisbiga la hormariyo oo nidaamka xisbiga la sameeyo oo 4.5-ka looga tallaabo hanaan xisbiya la rabaa. Democratization-ka ama nidaamka dimuqraadiga ee lagu heshiiyene in la dhammaystira la rabaa. Hay-adaha dimuqraadiga oo nidaamka dimuqraadiga uu ku dhisan yahay, garsoorkii inuu madax bannaanaado, baarlamaankii inay laanta fulinta iyo laanta maaragtay sharci dejinta ay kala madax bannaan yihiin, niman dhallinyaro oo baarlamaanka ku jira maalin dhan waxaan ka dhaadhici waayay dowladda muxuu baarlamaanka u khilaafahay leeyahay baarlamaankeeda ku jiraan. Laanta fulinta iyo laanta sharci dejinta inay laba kale yihiin dadaan ka doodnaan in baarlamaanka ku jiro ma ku been abuurnaay. Marka in laamaha ay kala baxsan yihiin, garsoorka oo madax bannaan yahay, yaa warbaahintu ay madax bannaan tahay, bulshada rayidka ay cod leeyihiin, nidaamka dimuqraadiga hanaankaas lagu dejiyo, yaa la rabaa? Dowlad kasta laga rabaa. Saddexaa marka lagu qariyaa, saddexdii lagu heshiiyey, saddex lagu qariyaa rabaa cawada in kaga digo. Kow, midda lagu qariyo federaalka markii la rabo in la dacniyo oo la diido, Soomaaliya dowlad xoog leh u baahan tahay lagu leeyahay. Oo dowladda xoogga leh say u taalaa waa mid dowladda dhexe gacanteeda ku aruursan, taasaa la rabaa lagu leeyahay. Dowladda xoogga leh fasir haddaa dhahdo ma mid sharciga sarreeya, ma nin qadaaga ama garsoorka madax bannaan yahaya, ma mid warbaahinta xorta haya, ma mid nidaamka federaalka awoodda baahsan tahay oo daadegsan tahaya. Ani dhowr jeeraan sheegay Buulegurta ku dhashay, markaan secondaryga dhameeyey shahaadada waxaan u doontay Muqdisho, baasaboorka waxaa loo doonayay Muqdisho,
wax allaali iyo wixii service dawladeed oo dhan waxaan u doonayneen Muqdisho hatta telefishinka qaranka Muqdisho ku eka markaan fasaxa baxnaan dhigi jirnay telefishin aan soo fiirsaday wax walba waxay center u ahaayeen magaalada Muqdisho awoodda dhan Muqdisho ku arusan marka nidaamka haddaad maqasho marka dawlad xoog ah la rabaa macnaheedu waxa waaye federaalka la diidan yahay waxaa la rabaa in awoodda hal meel lagu haysto waa midda lagu qariyo taas federaalka haddaad maqasho wadaniyad dimuqraadiyada la dagaalaa wadaniyad haddaad maqasho waa nidaam dimuqraadiyada lagula dagaalayo oo maxay tahay wadaniyadda waxaa lagu leeyahay madaxda qaranka waxa ka sheegi qaradaadkooda ha tilmaamin haddii kale wadani ma tihid keligii wadaniyaa la noqonaa marka maxaan hayna shabaabkii oo ahaa keligii islaam keligii wadaniyaa soo baxay marka marka waxaa la diidaa hannaanka dimuqraadiga in la diidaa la rabaa oo naqdiga iyo sida ugaaska sheegay si fiican u dhigay iyo nidaamka maaragta xorriyadda ra'yiga iyo aragtida waxaasoo dhan hadda maaragta dowladdii adduunka ugu weyneed amerika nidaamka dimuqraadiga dhibaata haysata nin trump yaa usoo baxay waa saan nationalista oo kuleeyahay qof allaali qofkii kasoo horjeedaana wuxuu leeyahay kaas muu jeedin ahaa amerika inay greed noqoto kasoo horjeedaa war amerika inay greed noqoto cid kasoo horjeeda ma laha marka fiiri soomaaliya waa laga dhigaya soomaali xoogle soomaaliya weyn soomaali xoogle annaga waxaan u naqaanaa soomaali sharciga taliyo dastuurku sarreeyo garsoorka madax bannaan yahay laanta fulinta iyo tan sharci dejinta ay kala madax bannaan yihiin saxaafaddu ay xor tahay dadku ra'yigooda ay cabbiro karaan afkaarta lagu tartamo suuqa aa soo dhigato fikirkaaga ilaahay muxuu yihi tacaalow ilaa kalimatii sawaa suuinaan hadal loo simanyahay taasaa rabnaa annaga nidaamka dimuqraadiga marka si loo caburiyo waxaa dusha lagaga saarayaa inaad tahay qof wadaniyadda diidan mid saddexaad oo haysta waa maxay oo lagu qariyo waxaan waxaa waaye shirqoolka nidaamka la yidhaahdo tafsiirka shirqoolka afka carabiga waxaa lagu yidhahda badanaa carabiga akhristee nadariyat almu'aamara la yidhahdaa conspiracy theory ayaa la yidhaha ingiriiska maantoo dhan waxaa laga sheekaynayaa hagardaamo nagu soo socota oo khatar ah oo ilaa iyo maraykan ka soo bilaabata ilaa iyo etoobiya isdaba haysata oo soomaaliya ku wajahan ina loo tashaday ina la shirqoolayo wax allaale wixii dhacaaba hebelaa ka dambeeya dowlad hebelaa ka dambeysa kooxdaasaa ka dambeysa ajnabiyaa ka dambeeya waxaasaa maantoo dhan tafsiirkaas shirqoolka ah yaa la rabaa dadkii in looga mashquuliyo inay isku sameeyaan waxa la yidhaahdo self criticism inay ayagu isdhaliilaan ay dhahaan war maxaa naga qaldan waxaa la yidhi baraasiil iyo farqiga u dhexeeya jabaan waxay yihiin labadaba waa jabeen baraasiil markay jabtay waxay tiriyaa la yidhi yaa annaga na shirqoolay ilaa hadda meeshay fadhiisayaan na shirqoolay ku jirtaa laakiin jabaanka waxay dhaheena la yidhi xaggeen dhibaatada ka jirtaa xaggee annaga la'nahay ay isweydiiyeen qofka labadaas loo isweydiinaa bini aadamka marna waxaa isweydiinaysaa yaa anii shirqoolayo soomaaliya inay saan ahaatay yaa ka dambeeya aa isweydiinaysaa markaasaa lagu leeyahay dowlad hebel inta waa qolo habeenkii waxaa la qaata intaasoo macdana xagga waxaasaa lagala baxa shirqoolkaas nadariyada mu'aamaradaa laga shaqeeya laakiin ummadaha kale waxay isweydiiyaan xaggeen annaga dhibaatada ka jirtaa waana qur-aanka mid uu sheegay awalama asaabadkum ilaahay muxuu yidhi musiibatun qad asabtum milayha qultum anna hada xaggee nooga timid oo markii uxud la jibiyey saxaabada ma ogtahay qul huwa min cindi anfusikum aa la yidhi problemku waa idinkaa baxay meel kale waxay kaga yimid badarii adkaadeen uxudaa laga adkaaday idinka isfiiriyaa la yidhi eedda meel kale ha saarinin marka nidaamkaasna waa nidaamka la rabo in wax lagu shirqoolo oo dadka looga lumiyo itijaaha federaalka si kastoo loo yidhaahdo waa arrin maaragta soomaaliya lagu burburinaayo waa nidaam qabiili ku dhisan waa nidaam lagu kala hadda waxaan aragnay in lagu caana maalaayo oo dadkii bulshooyinkii maanta garowa jaamacdaanka ma dhisnaadeen dowladdaanu ma dhisnaateen wasaaradaha ma dhisnaadeen jidadkan lama dhiseena aragteen waxaan o dhan ma samaysmeen waxaan rajaynaynaa maamulada kale oo curdunka ah
oo federaalka cusubna inay ku daysadaan ayagani oo dadku ay noqdaan nidaamkaas nidaam lagu caanamaalo oo noqdo dadkii indhahooday ku arkeen. Laakiin ma rabno inuu regionalism uu noqdo oo gobolaysi ama saas uu ekaado. Nidaamka marka baalansi garaynaya isaga oo inuu gobolaysi ku ekaado, alleen dadkii moogta hadday Puntland joogaan, Puntland unbay arrimaheeda ku ogyihiin. Yaa tallaabsiinaya? Xisbigaa tallaabsiinaya? Nidaamka xisbiyada, xisbiyada waxaa la rabaa xisbiyad muuna qaran national character inay noqdaan oo qof reer Puntland, mid Jubbaland, mid Galmudug, mid maaragtay ku jiraan Hirshabeelle, kan Koonfur Galbeed. Xisbiyada marka isku gudbinaya deegaanada, deegaanada waxaa isku gudbinaya nidaamka xisbiyada ayaa isku gudbinaya. Xisbiyada waxay noqonayaan wixii isku gudbinayay oo muunada qaran abuuray, oo xataa haddii regionalismka xoog samaago waxa baalansi garaynaya waa nidaamka xisbiga. Waa maaha awooddooda dhex lagu aruuriyay gacanteeda, maaha taas, maaha qalad waayo taas. Waxaa baalansi garaynaya hannaanka xisbiyada oo lagu wada jiro oo loo dhan yahay oo la yiraahdo inclusive politicska, kaasa wuxuu samaynayaa midka abuuraya inuusan federalismka gobolaysi noqonin oo national noqdo. Xisbiyada ayaa samayn kara taasaan marka rabnaa in hannaanka xisbiyada midka la xoojinayo oo noqdo. Waxaan rabnaa marka labada sano maxaa harsan wixii la rabay in la qabto, xaggaan iska dhigaynaa waxaa la rabay in la qabto maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah ciidan qaran Soomaaliyeed in la dhiso. Shirkii London oo kasoo bilaabay waa ogtihiin, markii la qabtay heshiiskii amniga lagu heshiiyey Brussels la tagay, haddana heshiiskii amniga haddana lagu heshiiyo mar kale oo marxaladda kale guurka amniga ah, AMISOM in dalka laga saaro 2020, ciidan Soomaaliyeed oo muunad qaran leh oo professional ah in la dhiso waa wixii la iska rabay. Ma la sameeyey? Lama sameynin. Cawada ma qiimeynayna, qof walba oo ogtahay. waxaa kaloo la iska rabay dastuurkii la dhammaystiro, dastuurka qabyada ah oo dhowr iyo tobankii sano qabyada ah in la dhammaystiraa la rabay, oo awoodaha iyo sida loo qaybsanayo khayraadka iyo sida loo maaragtay structure-ka hannaanka dhismaha dawliga ah soo noqonayo in laga doodaa la rabay, oo dastuurka la furfuro oo dadku ay ka doodaan oo bulshada loo soo bandhigo oo la dhammaystiraa la rabay. Maxaa la rabo kaloo ugu muhiimsan? Cawda raba inaa xoogga saaro doorasho qof iyo cad in la qabto, doorasho qad cad. Maxay marka ahamiyad u leedahay labada sano? Marka waxaan rabnaa haddii la isugu yimaado Garowe ama haddii la joogo bisha Maars ama haddii federaal la joogo ama haddii maamul goboleed la joogo ama haddii hogaamiyaal xisbi la yahay, dhammaanteen waxaan rabnaa inaan ka shaqayno sidii loo qaban lahaa doorasho qof iyo cod ah. Idinka naftiina lixdina lixdu waa ku daasheen odayaashii sidii loo dabaajinayay naftaa ka baxday, sidii kursigii maaragtay labaatan wiilo ilmo adeeraha hadda meeshii gabdhaha waa loo diiday Puntland oo la socdaa xantiina waa ogtiina, labaatan wiilo ilmo adeeraha kursigii isku dilaysa oo waxa lagu kala sooci karaana aysan jirin, because nin walba jufada ka dhashay. Kriteria maxaa waaye? Waa inaad jufada tahay. Marka suldaankii, isinkii, ugaaskii, boqorkii, waxa rabta dheh soo u kala saara wiilashaan, soo u kala cigsada ma yaqaano, soo ku kala saara ma yaqaano. Wax kriteria lagu kala bixiyaa ma laha. Idinka naftiina waa ku dhibtooteen. 4.5 waa lagu dhibtooday, 275 waa lagu dhibtooday. Waxaan u baahannahay nidaamka furan ee xisbiyada ah. Haddaan loo gudbinin, natiijada waxay noqon kartaaba inaan gadaal in loo noqdo. Puntland iyo gobollada iyo federaalkaba waa in hannaankii qabiilka laga gudbaa. Kaas waa lagu soo caano maalay. Wax haddii lagu soo caano maalay in la ag jooga maaha, waa in horey looga socdaa. Haddii kale, asagaa wuxuu keenayaa backlash, asaa dhibaato keenaya. Intuusan dhibaato loo keenin, kaniiniga moogtahay dhakhtarka wuxuu qoraa doosiye, go'aan uu qoraa. Lama rabaa inuu kaa odo, kaa batana waa dhibaato, haddaad cuni weysana waa dhibaato. Marka doosiyeegii waa dhaafay hadda. Taashan way nagu badatay. Marka waxaan rabnaa inaan arintaas aan xoogga wada saarno oo dee Puntland daatihiina hormooda u noqotaan. Federaalkii saad Soomaali ugu sheegayseen waa ka dhaadhiciseen, waa in la qaateen. Kanna idinkaa linka rabaa inaad ka dhaadhicisaan. Daadis waayana xarunta halkan uga furnay wadajir oo ugu horreysay
hanaankii xisbiyada ilaa nala qaadaan oo soomaaliya nala geysa oo dowladdiina markii shirka la qabto u sheegtaan oo iyada ay fuliso madaxweyne kasta waa ogahay puntland waaba la qaadi jiray laakiin hadda in laysku qabsadaan rabaaho farqaha laysku dhigo la yidhaahdo haddaanan kaas la samaynin meel kale ma jirto marka maxaan rabnaa labada sano dowladdeenna federaalka waxaan ka rabnaa annagana aan diyaar u nahay inaan hortiina ka ballanqaadayna soomaaliya inaan kala shaqayno goboladana aan ku wada hadalnay madaxdooda dowlad goboleedyada in sidii doorasho loo qaba lahaa laga shaqeeyo bal waxaa kaloo dhan xagga noo dhiga doorashadiiaan u baahannahay maanta ka bacdi marka waxaan rabnaa waxa laga hadlaayo madaxweyne maamul goboleed dowlad goboleed mid federaal mid prime minister xukuumadeed wasiir xisbiyo waxa laga hadlaayo sidii loo qaba lahaay doorasho qof yocoda arrinta doorashadan looga heshiilahay dhowr qodobaan rabaa marka in la qabto madaxweyne xashaq waa ogtihiin madaxweynihii ka horreeyey madaxweyne hadda jira laba kun iyo shan iyo tobankii bartankeedii markii la maraya baarlamaanka hor yimid war wuxuu yidhi haddii laygu ogaay inaan doorasho qof yocoda qabto lama qaban karo soomaaliya aan tashanno soomaaliya muxuu yidhi aan tashanno markaasaa waxaa la bilaabay broseskii ka yimid ergooyinka aad la socotiin soo saas maaha ha dowladdii laba sano waa dhammaad asaga markuu laba sano joogo saas keenay alliis ummaddii u saraaxooday waa hor yimid wuxuu yidhi lama qaban karo doorasho qof yocodahe war wixii kaloo aadayno aan ka wada hadalno waa tii madasha la sameeyey waa ogtihiin waa tii marna xamar marna kismaayo marna baydhabo marna garow lagu shiraayay ugu dambayntiina ay ka timid natiijada aragteena doorashada madaxweynaha cusubna lagu soo doortay dowladdii hadal waa ka la'nahay doorashada ku saabsan waqhtigiina waa gabaabsi waa socdaa waxay noogu maqan yihiinna ma ogin dadkiina ma leh warbaahashii qof iyo cod waa soco kartaa iyo ma soco kartana ma leh war waxaanan taladan hal raadiyana ma leh maalin dhexdaas hal maro madaxweynaha wuxuu yidhi sharciga doorashada waa in isbuuc lagu ansixiyaa warkiis dib dambe looma maqan sharcigii doorashada meelo ku dambeeya ma naqaano walwalaana soo gale marka doorashadan ogaada ama puntland ha ahaato ama federaal ha ahaato ama galbeed ha ahaato ama koonfur galbeed meeshay rabta ahaatee waa inta yartaaho political stabilityga xasilooni siyaasadeedoo la haysto waa kuraastan laysku badbedelaaya iyo hanaankan yarkaaho doorashada oo qabaliga oon ku soo caano maalno waa political stability iyo weyneed lama gaarin taas goormaa la gaaraa dadku markay qof iyo cod u soo baxaan oo qofkay rabaan ay doortaan xasilooni siyaasadeed oo dhab ah markaasaa la gaaraa baasha hadda waxaa haysto eliidka haysta weli eliidka waxaa la yidhahdaa qur-aanku wuxuu yaqaanaa malac malac ya ayuha malac u maqasheen qur-aanka asagoo kusoo celcelinaya malac aa la yidhahdaa waa madaxweynta haysta hadda xukunka ama isimada ama siyaasiyiinta ama xildhibaanada qoladaasaa haysata wiilka dhallinyarada iyo gabadh dhallinyarada waxaa la leeyahay wiilbaa hadda ii sheekeeyey niman dhallinyaraha dhowr iyo toban oo qarno iiga soo safray oo cawada xafladana fadhiyaha rajaynaya waxay dhahan dee annaga niman dhallinyarahaa nahay waxaan la leeyahay madaxweyntii ma tihidiin go-aan ma lihidiin taladii waxba kuma lihidiin meelaan ka soo galna ma leh taladii dalka xisbiga waxaan u rabno waa saasay dhaheen nidaamka xisbiga xisbiga kaalinteenna yaan ka qaadan karnaa laakiin nidaamyadan kaloo socda waxba kama qaadan karnay dhaheen bannaankaa lagu celiyaa ayaga iga hablahaba dhallinyaradii hablaha bannaankaa lagu qoraa odayada iyo siyaasiyiinta waaweyn iyo waxaasaa wax kala goosta ee kuraasti iyo wax saas ah marka waxaan rabnaa annaga arrintaas in laga baxo dowladda membarkan waxaan uga baaqaynaa inaan kala shaqaynaan diyaar u nahay gobollada iyo dowlad goboleeda diyaar u ah laakiin ajandihii doorashadaan ka rabnaa ilaa iyo may ama juun ugu dambaysna waa ka rabnaa hadday may iyo juun ajandaha doorashada keeni waayaan waxaan qirsanaynaa waxaan ogaanaynaa waxaan fahmaynaa inaan doorasho naloo wadin inaan doorasho naloo wadin dowladda federaalka juuna haysata waxaan ka rabnaa inay dhahaan hanaankii doorashada xisbiyada badan waa kan haddii kale in maadeerayaalo soomaaliya tol haddaan nahay talo ma hayne hanaankii doorashada ha laga wada hadlo sida madaxweynaha hore u yiri oo kaleba laakiin in laysku warqarsado ma yeeli karno doorashada waa in bannaanka la soo dhigaa waxaan rabaa markii inaan kusoo gabagabay hadalkayga soomaaliya waxaa la dhihi karaa xoogaga siyaasadeed ee isku haya saddexan u qaybi karnaa in waa inta dowladda rabta dowlad dhisidda rabta soomaaliya dowlad inay soo noqoto rabta
Soomaaliya oo madax bannaan oo mida oo karti iyo dadnimo leh soo harto inay noqoto rabta. Intaas waa kala duwan yihiin. Dowlad goboleedyay leeyihiin, xisbiyay leeyihiin, madax hadda xukun ku fadhisay leeyihiin, kuwa hore u hayi jiray leeyihiin, kuwa hadda soo socday leeyihiin. Intaasoo dhan waxay rabaan sidii loo dhisi lahaa dowladnimada Soomaaliya. Aragtidooda waa kala duwan tahay. Walow shaa allahu ilaahay muxuu la jacala ummad dadka halow ka dhigi lahaa ilaahay hal lagama dhigin. Soo midabkeenna iyo muuqaalkeenna u kala duwan, aragtideenna u kala duwan. Dadkaasu waxay rabaan sidii dowlad Soomaaliyeed loo dhisi lahaa, laakiin waa kala aragti duwan yihiin. Ani waxaan u aqaanaa xoogaga siyaasadeed ama stakeholderska raba inay dowladda ay dhisaan dowladnimada Soomaaliya. Maamul gobol, siyaasiyiin, kuwa xukun jooga, kuwa hore u hayay, intaasoo dhan. Qolana waxay diidan tahay dowladnimada Soomaaliya oo waa dowlad diid nidaamkeenna ka duwanay wataan waa kooxda la yidhaahdo Al-Shabaab iyo wixii ka farac ama Daacish iyo wixii xagka sii xiga. Nimankaasi dowladnimo Soomaaliyeed ma rabaan. Haddaad warsato waxay ku leeyihiin waxaan rabnaa khilaafa Islaam ah, imaara Islaam ah. War imaarada Islaamka seed u rabtaa haddaad dhahdana kuuma sheegi karaan. Waxay ku leeyihiin Soomaaliya waa loo siman yahay. Qofka waxaa muhiim ah inuu muslim yahay, jinsiyadu raba haysto. Soomaali lagama xigo. War waa la kala xigaa adduunkan qoloba meel ay leedahay, deegaan ay leedahay, dowlad ay leedahay, bal noo kaadiyo maya. Haddaad Pakistan ka timid, haddaad Ameerika ka timid, haddaad Mauritania ka timid, Soomaaliya aa muslim tahay waa dalkaagii aaminsan yihiin. Magaca Soomaaliya afkooda sooma maro. Waa dhegaysan kartaan. Hal mar kelmadda Soomaali iyo Soomaaliya afkooda kama soo baxdo. Erayga Islaamka iyo muslimka ay isticmaalaan. Nimankaasna nidaamka hadda noo dhisan in la dumiyay rabaan. Waa dadka dowladda ka soo horjeeda iyo nidaamka dowladnimada Soomaaliya. Qolada saddexaad idinka reer garowde ma taqaanaan, annagaa naqaan markaa maqsi joogno. Meel xalan la yidhaahay degan yihiin. International community waxa la yidhaahdaa. Idinka ma garanaysaan. Waa u shaqayn jira hadda nin saaxiibkii aan la hadlayo waxaa yidhi. Dhagacaantii xirxirneeda saag marayo marmaran UN-ka u shaqayn jiraan garowe maa jiri. Dhagacaantaasaa lagu xareyn jiray. Hadda nin iska socdo waxaan ahay xorow meesha uu rabo maran. Qolada waa saddex. Maalowdana waxaa mar jooga marka nima saaxiibadee. Yaa annagoo meesha sadxigaa iska fadhino dabaysha iyo iska leersanayna 25-kii bishii December ahayd waa Christmas Day-gii. Yaa waxaa la riday firework bur leerkan ciidaha la rido yaa xalana laga riday markaas waxaas maahay markaas la yiri awood inay 25 taas oo moogid waxaa loo dabaaldegayaa Christmaskii. Marka waxaa igu soo dhacday nimanna halkaasay degan yihiin oo firework-oodii faamiladooda inta aadi waayeen meeshaan ku shiteen baashi. Haddaad xoogaa sii socoto xamar inta uga baxdane nimankii kala jooga oo shabaabka ahayo dhahay annagana waxaan rabnaa khilaafada Islaamka inaan joojino. Intaanii kalena meel dhexaa isku bursanaynaa oo cariiri ah luuq dhexe waruuxaay ninka marka wasiir oo ayla joogo wasiiro waxaan dhahay saaxiibada maa u sheegtay isbayska inaan isku nabadgelino yarkaa cariiriga meeshaa dhexe aadu wada shaqaysano oon isku dayno nimankaasina inaan iska bixino nimankaana iska celin aan ka heshiino maya u dhahay maya. Horta waa idinka in meel linsaaraho yidhi waan inaan iskafta naqaano oo wasiir ah. Marka annaga waxaan rabnaa Soomaaliya waa saddexdaas xoog, saddexdaas xoogaas haysta anigu. Marka inta kale oo Soomaalida ma saddexay igu jiraan. Intaasaa marka waxaa la rabaa in heshiis laga keeno. Dowladnimada ay ka heshiiyaan, hannaankii ay ka heshiiyaan, sistamkii ka heshiiyaan, waxa meesha la aadi lahay ka heshiiyaan yaa la rabaa. Taasaan u baahna. Laakiin haddii ninkii xukunka ama talada yimaada uu ku fikiro qoladaas xalanaha dib u dhig wadaxaajoodkooda iyo qoladaana u kaadiyo bal intaan ka soo adkaa hado u isdhaho afarta sanaa ka dhammaanaysa asoo waxba ka adkaanin soo u socdo uun halle cafiye ku soo dhammaanaysa meel ma tegaysid meel la iska adkaa karo. Nimanka lugnaanta annagoo kaleeta marka halku dhig fiicanay ay samaystay waxaa la yidhaahdaa laa qaaliba walaa maqluub, nin adag iyo mid la adag yahay ma jiro. Shicaarkooda waayaba annaga wadajir haddaanahay maxaa waaye is-ogol iyo isla guddoon. Maalintii shacabka Soomaaliyeed inta dooda dareeraan ay cadka u dareeraan ay ku siiyaan voodkooda oo intaasoo malyan oo cod lagu tiriyo la yidhahdo hebel ku guulaystay mandate-kii dadka wixii ka horreeyay inta ugaas iyo oga dhaqan ku soo xulayay baarlamaan 300 oo ku dooranayo waxaa tahay legitimacy sharciyo bahaysatid.
talada waa lagu leeyahay dhexda iska dhigay ha marka soo daasho dawladii soo marayda saasi ahaayeen markay soo daalaan qaarna waa iska tagaan qaarna dhexday dhigaayeen markay soo daalaan maalin kasta markay iskool weedo ma ka bixi karno qof intuu soo daalo yiraahdo waa soo daalo wax laga bixi karo maaha dhexda in la iska dhiga talada ku fiican tahay la wada wadaago waxaan bogaadinayaa Puntland inay isku keentay xoogagii siyaasadeed oo kala fikirka duwanaa kala aragtida duwanaa inay isku keentay waa bogaadinayaa waa horumar miisaankeeda siyaasadeed ku tusaya inay gogoshii nabadda dhigtayna waa bogaadinayaa inay dhul nabad tahay oon iska maro meeshaan rabo biibito iyo kafateeriya iyo dukaan iyo meelaan tegin iyo baadiyaha intaba labada dhinac ee magaalada ma jiro anoonan cabsi dareemayna runtii oo xor ah yaan marayay waxaasna waa horumar waxaasoo dhan ka sii miimsan iyadoo ciidan ajnabiya qof ajnabiya joogin oo amisom joogin oo itoobiya joogin oo qolo kale joogin inay soomaali madaxdeediyo inay ammaankeena sugi karaan ay ku tusaysaa inaan kalsooni siinna basi u baahan tahay inaan kalsooni siinno ay u baahan tahay qodobka harsan oo doorashada ka harsan oon ka tega waxa waaye waa hadalka federaalka iyo walaalaheen Soomaaliland laba sano wax yaraya in la wada hadlay u baahan tahay wadahadalkaasna waa qasab inuu furmo oo wadahadalkaas dib loo furo waa laga maarmaan idinkana waxaan ka rabnaa reer Puntland haddaad tihiin arrintaas isu soo dhoweynteeda iyo arrintaas isku keenkeeda iyo arrintaas isu soo dumideeda inaad ka shaqaysaan wanaagga dadka Soomaaliyeed waa inay wada hadlaan oo ay wanaag ku wada hadlaan in lays dhaliileeyo ama lays dhiileeyo ama lays colaadeeyo waxaas wax weyn ma taraayaan annaga waa ka soo daalnay mana u soconno waxaanan ka ballan qaadaya dhinacaas inaan u soconin laakiin wada hadalka iyo walaaltinimada iyo in laysku yimaado arrintaas waa arrin muhiim ah talada dalka in dhexda la dhigo waxaad ogtihiin dad badana laga yaabaa inaysan taariikhda aad u arag islaamka nebiga maalintuu geeriyooday calayhi salaatu wasalaam saddex maalinay saxaabadu waxay ka doodayeen sida laysku xukumayo cidda wax xukumaysa nebigana lama aasin askiisi dibaa loo dhigay muhaajiriin iyo ansaar isku qabsadeen waxaa la yidhi talada halkaa noo dhiga negosheeshinaa bilowday nimankii muhaajiriin waxay dhaheen dee annagaa iskale talada nimankii ansaarna xaggee tala ka leedihin talada annagaad noo timaadeeno inay marti gelinay oo meeshaan joognay seed ku yeelanaysaan yay dhaheen dood minna waxay dhaheen amiir wa minkum alwasiir xataa negosheeshin halkaas u gaaray ilaa markii dambe laysku raacay in taladii loo dhiibo sayidina abubakar ogolaasho dadku ku yimid iskama imaanin asaga markuu geeriyo rabay leen geeridiisa waa yaqaanay wuxuu yidhi inay dardaarma wuxuu u dardaarmay sayidina cumar inay talada ay u dhiibtaan waana ka ogolaadeen laakiin dadkii wuxuu yidhi anigu waxaan leeyahay soo jeedinta laakiin ogolaashaha idinkaa iskale way ka ogolaadeen sayidina cumar dee waad garanaysaa masaajidaa lagu dhex dilay fursad ma helin oo dadka oo dardaaran iyo wax ugu gudbiyo guddiyaa la saaray oo laa todoba qofoodaa la yidhi dadka soo weydiiya waxay rabaan waxaa la kala doorinsiiyey markaas Cali iyo Cuhmaan dadkii Cuhmaan ay doorteen Cuhmaan markii asana waa la dilay waa la socotaan sayidina Cuhmaan soo kitaabkiisa akhrinaya la dilay dadkii markii dambe waxay caleema saareen sayidina Cali waxaa la yidhaahaa markii nabiga calayhi salaatu wasalaam hanaan mucayan ah iyo qaab mucayan ah saas yeela ma dhihin asoona kala dardaarmisay isku xukumayaan uu nabiga geeriyooday mana ahay inuu moogaa ee dadka u daayay marka waxa ugu muhiimsan waxaa waaye bini aadanka waa inay talada ka heshiiyaan haddii talada laga heshiiyo oo sida laysku maamulaayo sida laysku hogaaminayo sida laysku maaraynayo sida loo baratamaayo sida xukunka iyo talada loo qaybsanayo haddii laga heshiiyo xasiloonida iyo horumarka markaas uu imaanayaa idinka marka hadda reer Puntland aad tihiin waxaad haysataan xasiloonidaas laakiin waxay rabtaa in shacabka laga qayb geliyo oo dadweynaha loo dejiyo midda aan rabno inaan kala shaqayno nagala shaqaysaan oo hore aan u wadno waa nidaamkaas xisbiyada waxaan ku ballamaynaa inaan dib loo noqon inaan 66 lagu noqon inaan odan lagu noqon inaan 4.5 ka gudubno nidaamka xisbiyada inuu noqdo legasiga soo socda ee hoggaan iyo madax iyo Puntland iyo Soomaaliba aan ka wada shaqayno dowladda waxaan rabnaa federaalka iyo madaxdeedana waxa aan ka sugayno wax kale ma hadda howlihii kale oo dhan waa iska dhaafnay waxaan rabnaa doorashadii sida loo qaban lahay iyo hannaankii ku dhici lahayd iyo sida doorashada tahay
inay soo bandhigto idinkana waxaan ka rabnaa mas-uul kasta oo soomaaliyeed oo maqlaaya arrinta doorashada in laga wada hadlo. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaan ciwaanka aad aragteen waa muddada harsan iyo xaggee loo socdaa. Dad badanaa ay weydiiyey ciwaanka muxuu yahay, isagaa rabaa inaan ka bilaabo marka. Maxaa keenay sababta ciwaanka aan u xulanay maxay tahay? Ciwaanka waxaan u xulanay laba sanaan joognaa dowladda federaalka ah, markii maaragtay mas-uuliyadda loo igmaday laba sano ayaa hadda ay ku dhowdahay maalintii madaxweynaha la doortay. Laba sano kadib waxaan isugu nimid xafladii caleemasaarka madaxweynaha Puntland ee la doortay. Waxaa la qabtay saa ogtihiin shirar hoose iyo kuwo koroba. Waxaa soo baxday in